marka hore waxaan ansixinaynaa ajendaha marka waxaan rabnaa ajendaha inaan ansixino marka gacantaha la taago saan ajendaha u ansixino gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cali shacbaan ibraahim uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare mudane cabdulaahi cali xirsi timacadde ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga koowaad kulankiisa sagaalaad ee aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ajendaha kulanka ayaa ahaa kaduudista iyo ansixinta qorshe howleedka golaha aqalka sare sanatarada ayaa dood ka yeeshay iyagoo soo jeediyey in dib loo dhigo ansixinta qorshahan muddo dheerna u baahan tahay in la soo akhriyo rada sharafta leh iyo baahda warbaahinta aad iyo aad baan idiin salaamayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii guddida soo diyaarisay barnaamijkani waxay soo diyaariyeen barnaamij kooban oo fiican oo maahan in lagu hambalyeeyo laakiin waxaad moodaa laba qodob in la tilmaamo inay mudan yihiin kow ma aqaan mudnaamaha siday u kala siiyeen iyo wax ay ku saleeyeen waxaa la soo horreysiiyey warbixinaha wasiirada wasiirada waxaan ognahay inaanay weli xilkii la wareegin marka marka la yidhaahdo waxaa loo yeerayaa octoobar ama noofembar muxuu ka warramayaa wasiirku wasiir hal bil joogay xafiis oo shaqaalihiiba weli aan baran iyo agaasimayaashiisii ana waxaan isleeyahay in la yaro mudnaamaha warbixinta ayna siinayaan baan noqonaynin warbixintii aan rabnay marka warbixinaha xubnaha wasiiradu iyagoo adliis calala qal saddex bilood joogay oo xog aan ka heli karno oo aan su-aalo weydiin karno oo aan la xisaabtami karno in loo waco oo golaha looga waco saasaan runtii anigu arkayay laakiin wasiir bil joogay isna war ma hayo wuxuu inoo sheegana ma hayo faaqidu shayn laa yucdi qofka haddaan waxbaba weli aanay ku duxin oo aanan wixii fahmin waxma sheegi karo haddii laga tegi waayo bilmasal ergeyga qaarkoo kale midduu shaqaynayay arrimaha binaadanimada waa sax guddoomiyaha bangigoo kale waa sax shaqo warbixin wayna siin karaa wasiirka difaac oo kale wayna siin karaa warbixin fiican in lasoo yaro kala horreysiiyo calalaqal kuwa cusub december dib loogu dhigo taasna ku talin lahaa qodobkan kale ah ma la noqonaayo ma soo akhrinaa waa saddex afar bage labada obshaba waa haysanaa inaynu la noqono oo berito amase adambe maalinta dambe isugu nimaadno sabtida iyo inaynu maanta dhamaystirno waa laba fursadood bejajku ma badna tan kale qeybta dambe ee guddiyada golaha waxaad moodaa inay aada isugu yaro dhex daadaadsan tahay oo aan si fasiixa waanay timeline lahayn waqti go-an marka taana in dib loogu yaro noqdo time loo sameeyo aad iyo aad ba umahadsantiin subax wanaagsan waxaan usoo istaagay mudane guddoomiye marka ugu horreysa waxaan dareemayaa waqtiga waxaa la yidhi hala wada akhriyo ama waqti hala qaato ana waxaan qabaa xataa haddii la yidhaahdo hala akhriyo oo akhriskaas dhexdiisa lagu shaqeeyo inaan waqti uusan dabooli karin baahida loo qabo in barnaamijkan la dhammaystiro marka ugu horreysa dee baarlamaanku guud ahaan inta waa loogayaa fasax baa jiray waa la kala maqnaa in badan baa maqnayd oo xataa guddiyada soo diyaariyey laftigoodu ma dhammaa guddiyada kale guddiga dastuurka oo kale kuma jiro barnaamijkiisi mana ka muuqdo waxayna ka mid tahay arrimaha ugu muhiimsan maaragtay dalka kan maantay ee laga sugahayo in dalkaani dastuurkii qabyo qoraalka ah in la ebiyo marka marka akhris meesha xataa waxaan anugu ka saari lahaa hal mar hal akhri waxaan soo jeedinahayaa in la siiyo waqti ha la yareeyo haddii la rabo waqtiga ha laga dhigo maalin haddii la rabo laba ha laga dhigo sidii saddex ha laga dhigo ugu badnaan laakiin wax la soo calaliyey oo dadkii fasaxa ku maqnaa iyo guddigii xubnaha baarlamaankan ka mid ah
أو قصي أرمهان أي قصيان أو كم إذا قد جت الصور كأو عن أيق سامين كلهين أرمها صدق عن سوتشي دين لها مدن يالي مروين إن تايم كسته الله قاته إن تايم نلاسيو عن كسر درسنو رأيجا ولا لهن أنا هذا وهم هاد علنا هي قدي يو قدي شوكتها سودي ياري وهم هاد علنا هنا شقة في عباية قتين لكن مع سلي ولي ما ستيج كأه عنده إن لو تاجا ما أنت ما قرتشنا هذا وهم هاسنت السلام عليكم على البسقابي وأصحابه سلم قدومي كوعين سنة هذا شغالها حقية وجود شغالها بالرمان كا به أمنك مرباهين كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي بدل وجود في دوسك عصبية وانسك عصبنا سيدا الشغل التعانى لما يغان أنكم من يجد وحسود يشجد منه أو جوكتوهم الإسكوين هذا يصود يارشانك الدود جرن مركان كدودنا قاضي جرن وحقات دسكا قبوه وحي صود يارشان قعن توتاب وارد مسيهين ملهس كدقان هذا أيوب هذا أنسعى كران ما شيء جوعان يكو أنسعى له هاي كل جودة مالها أو مالها مش وحنا القدوة وباهين إن الأخرين وباهين إن للنقد وباهين وحنا قاد كرنا ربنا إننا هي بتقنا أن أقبلنا وحنا قاد كرنا وحال ربنا وحكبت له قدوم يساس واي مع أدقوا عصبتها شقدان سيد هاجر تي جهدية ده هلا مريو وما تصنت سلام عليكم دود يا فلانقين دير كديب أيها اللي اسكر راعي عود لقلية إني لا يسدح مالين ديب لو ديغو سي سنة ترادة فرصة دي يكسو أغرستان لو سييو قرشهوليتك عبد الله عداني شاب اللتيفي مقدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha